واخا باسبور في الصومالي هذا هذا قبطين من كل اللي وحاسد قلني مو يدقلني مو كدور ستسو مع واخا واخا كهالي ويسي ومايكو هاي ستا هوكا أنا بصوكي شهده آنهي بيغاية لكن حاسدكم ما أهم اللي بناء الدنيا يا قرو بس يا دونا قتيل قف وجوه رجاء دا ولا معلومات كأن سوقد بالنو فضلا فرق جنب بلايركا والله صعب برنامج جدا سوقد بالنو إذا عدوي كي يقود دم برنامج كنا وحنا نخوننا برنامج كار عن كو أي دونا نكي جوي باسبور كا سوماليا كنا سوتشيدا سوماليان أو أرين مجلس أقصتي مركي أو قصتي جبر توان إلا بسنا جرعة حبسنا متستي محاكو قصبي إن جو باسبور سومالي حون كفايدة يا إن كوراديو اعتراف إن جو باسبور سومالي هدا أقوادي وكجلي باسبور سومالي يا كصوب حسدي وحن أقوادا سي يكون نقطة إن أقصد جوار كثرة طبعا لو سنجرة حبسنا وكم تستو جو داسي يا هدا لجفتو إسبيتال كوسي وجستي من كاني دولة مصبيحي وهو جاميو يعني كدي دي إن أو بحصد نكاني وسكد دي إن أو بحصد وكل أوفا سوماليلاند يعني برامج كنا كسو قادم تونان فضلا هديات كرسو تاعي جنال كا سبسكرايب تاع جنبلال كنا فرو سيادو هشو وررك دك دك عالكاني أكسو كبينو موقال كنا لاكسار وانكو ما سنتين داوشادا عداونا سار برامج دان هالكاني أكسو كبينو sala wax wadaagsan ninkii guway baasaboorka Soomaaliya ayaa kubsaday gabar 12 jir ah waxaana la dhigay xabsi ninkani ayaa guway baasaboorka Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 2018 markii uu aflagaado xun u geystay jiritaanka Soomaaliya ninkani ayaa la sheegay in uu sameeyay baasaboorka Soomaaliya uuna ku dhoofay ku aaday dalka Saudiiga ninkani ayaa ka soo jeeda Soomaaliland gabadh uu kubsaday ayaana ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya ninkani ayaa xabsi ku jiray ilaa iyo 2 bil gaaraysa dad shacabka ku dhaqan Soomaaliland ayaa yiri gabadhan yar waxay u baahan tahay cadaalad cadaaladan ayaa la horkeen doona haduu Alla idmo 15ka bishan aan ku jirnay January waxa dultoysha lagu xukumay 6 ruux oo lagu eedeeyay dambiyo edad ay ku dileen مصبح ايا وذا قرشو وكو عبسا قلنا يدادك دنبيذ قلايان او مركي اي دنبي اي قلان لغو حكم دونو دلتو كشاه قفكي دل كاسي متاستا او لغو دل دونو سو ماليلان وحالا شايا بيشا فبروري اللا بادا كوري لباعتان كاين لهرقان دونو محكمة دا سراء سو ماليلان سي او هشا عدالات قوار يار اي تاوين لو ديركا او قفصداي انن كاني سانديه او دنبي وحاات او صوبادان ايون nimanka waaweyn ee qabsanaya gabdhaha 12 jirka ah waxa wada ogsooneen Puntland arintii ka dhacday ee mucjisada ahayd ee lagu qabsaday gabadh yareed ee ahayd 12 jirka ahayd ee Caasha Ilyas markii cadaalad ay ka waasay dawladda Puntland markii dambe qoyska Caasha Ilyas ayaa iskaga guuray ee Puntland ee ku heesteen nabadgelyo laakiin markii ugu dambeysay waxay dhahayn halkani uma adkeysan karno ee waa iskaga guurina dad sare ee Puntland gudoomiyaha ka yahay Sheikh Cabdi Nuur ayaa ku dhawaaqay xukun rag lagu xukumay ayaa kala ahaa Cabdi Fataax Cabdi Rahmaan Warsame Cabdi Salaam Cabdi Rahmaan Warsame iyo Cabdi Shukur Maxamed Dige waxaan lagu xukumay dil toogasho ay ku fulinaysay dawladda Puntland maxkamadda ayaa sidoo kale fasaxday 7 nin oo kale oo kiiskan ku eedaysnaa kuwaas oo ay dambi ku weeyday garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in rag lagu xukumay ee heesto bil rafaan ah markii dambe way ka soo dibdhaceen bishii Rafaanka ahayd dhamaadkii bishii February 2019 ayaa meedkeeda la helay magaalada Galkacyo kadib markii laga afduubtay halkaas dadka deegaankaasi ku sugan ee hor socod media ee
u sheegeen in meedka gabadha yar ee la soo dhigay meel aan ka fogeyn xaafadooda kufsiga loo geystay gabadha yar ma ahan kii ugu horeeyay ee ka dhaca deegaanadaasi oo waxaa ka horeeyay kufsiga loo geystay gabdho kala duwan ee kala dhacay magaalooyinka Galgaloob, Galkacyo iyo Gurub Gurceel inkastoo qaar ka mid ah xabsi loo intixaabay hase yeeshee waxaa la ogeeyay sababta ku qaadi karta dadka dambiyada falkani foosh xun geysta illa iyo hadda Caashe Ilyaas ma aysan helin wax cadaalad ah. Caashe Ilyaas aabaheed ayaa sheegay in uu wali u cadaalad ku sugayo dowladda Puntland uu hoggaamiye ka yahay Master Dani. Wixii ku soo kordhay gabadhaan yar ee lagu kufsaday uu ku kufsaday ninkii guway baasboorka Soomaaliya uu ku kufsaday Somaliland wixii ay ku xukunto dowladda maxkamadda sare ee Soomaaliland halkaan ayaa ka daaban doontaan. Fanaanka dhigax Darnuur Shiic ayaa soo wajahday xaalad ku saabsan dhanka familkiisa markii maalmihii ugu dambeeyay ee laga faafiyay muuqaalo ah in ay isguursadeen gabadha loo yaqaano Farxiya Model oo caan ka ah Facebook-ga iyo baraha bulshada ee Soomaalida ay ka wada xiriiraan. Fanaanka dhigax Darnuur Shiic ayaa ka qayb galay aroos ka Farxiya Model iyo Ahmed oo degan dalka Sweden. Muuqaal waxaa jiray Farxiya Model iyo fanaanka dhigax Darnuur Shiic ee wada dheelayeen ayaa baraha bulshada lagu faafiyay dhahayn dadka fanaanka dhigax Darnuur Shiic iyo gabadha loo yaqaano Farxiya Model ayaa isguursaday. Waxaa arintaas sababtay waxaa maqnaa ninka Farxiya Model oo ku sugan dalka Sweden oo loo dhigay aroos gooni ah. Dadka ayaa u qaatay inay isguursadeen Farxiya Model iyo fanaanka dhigax Darnuur Shiic. Warar hoose aan ka helayna inoo soo gudbisay gabadha loo yaqaano Hadi Sharaf ee saaxiibo dhow ay yihiin fanaanka dhigax Darnuur Shiic xaaskiisa Farxiyo. Farxiyo iyo Hani Sharaf ayaa isla joogay markii baraha bulshada lagu faafiyay muuqaalkii ahaa Farxiya Model iyo dhigax Darnuur Shiic ayaa daawatay Farxiya Dipost oo xaaska dhigax Darnuur Shiic. Markaas ayaa wacday dhigax Darnuur Shiic taleefankii uu qaban waayay mar uu mashquulsanaa ayaa ku soo aaday inay wacdo Farxiya Dipost. Farxiyo xaaska dhigax Darnuur Shiic ayaa ka xanaaqday markii uu ku qaban waayay fanaanka dhigax Darnuur Shiic oo laba habeen aan ku soo hoogin gurigiisa uu ku sugnaa fanaanka damaashaad uu aaday Cadalle sida ay inoo sheegtay Hani Sharaf. Waxaa shaki weyn ku dhalisay Farxiya Dipost oo ah xaaska dhigax Darnuur Shiic dhigax oo laba habeen aan ku soo hoogin ee gurigiisa iyo arooska la shaaciyay inay is aroosagaan Farxiya Model iyo dhigax. Waana wax aad loogu xumaaday in la isku diro laba famil oo isjecel oo intaasoo jecel isla soo maray. Sanadkii 2017 ay ahayd markii fanaanka dhigax Darnuur Shiic lagu dhex faday xeestay social media mar uu sanad guurida arooskiisa iyo arooskiisa asaga iyo Farxiyo oo ku dhigteen magaalada Muqdisho mar uu xaaskiisa afka ka dhunkaday dadyo aad u fara badan ee ku sugnaayeen hoteelka lagu dhigay xafladda ee ka dhicisay. Dadka ayaa arintaasi u soo qaatay wax ka baxsan diinta Islaamka iyo Soomaalnimada. Waxaan arintaasi ka hadlay culimada Soomaaliyeed waxaana ku tilmaamay waa wax aad loogu xumaado arinta uu sameeyay fanaanka dhigax Darnuur Shiic. Sanadkii 2016 ayay ahayd markii laga been abuurtay fanaanka Xuseen Shire iyo fanaanada Xaabakiin oo la dhahay Wes Arooseen. Markaasi Xuseen Shire iyo familkiisa ayaa isku dhacay markii u maleysay xaaska Xuseen Shire in ay runtahay arooska Xaabakiin iyo asaga. Fanaanka Xuseen Shire xaaskiisa ayaa booliiska ku dacweysay in uu aroosay Xaabakiin. Markii ugu dambeysay fanaanka Xuseen Shire ayaa beeniyay in ay been tahay arooska Xaabakiin iyo asaga. Markaasi ayay qanacday xaaskiisa koowaad ee Xuseen Shire. Dalalka sharciga leh sida Yurub lama ogolo in ninka xaas kale uu guursaday in xaaskiisa ay raalli ka ahayn xaas kale. Waana dembi. Halka Soomaalnimada iyo ay wada guursadaan afar xaas hal mar, laakiin sharciga Yurubka sidaasi ma ahan. Markii xaaska ay ku ogolaato in xaas kale aad guursan karto ayaa guursan kartaa, waa wax aad loola yaabay arintaasi. Dhanka kale, fanaanka Khadar Keyo ayaa
illa iyo 12 maalmood ku xiran xabsi ku yaala dalka Ethiopia markii fanaanka lagu qabtay laba baasboor oo ah baasboorka Ethiopiaanka iyo baasboorka Soomaaliya maalin daweed fanaanka Cabdi Daanto ayaa sheegay in la soo daayay fanaanka qadar keyo waana been awur uu sameeyay fanaanka Cabdi Daanto Cabdi Daanto ayaa sheegay in la soo deyn doono fanaanka qadar Ibrahim qadar keyo ko iyo 10 bisha January 2012